Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليق يوتيوب شانل كيجا سبراغي فيسبوك بيج كي كخرنوا وولكن عبد الله سلام محمد وهو ودي سمرن سلام ديرا سلام قالي سيد قالي رنتي غوتين سلام ولالتيني مو جعل محبه كبخد دمانتين كلكين اذن كين سياد دنتين وحنا نكو سو وينيا يوتيوب شانل كيجا سبراغي اي فيسبوك بيج كيجا دمانتين كلكين اذن كين اصحاب انت عصب وحنا دي كوسنا ان يوتيوب شانل كيجا سبسكرايب كرا سو قناه بيرك فرتا فيسبوك بيج كيجا سولا كريسان ان سو فلو كريسان ان شاء الله وهدي لايدمو سلاسي سلام لاصحابي وحنا دي كوسنا ان فيديو اسكيغ الشير غريسان مركوري لا غريسان كومنت لي ريبتان هذا هيسان واحد هذا اي هيسان وليبا وحتلاه اما تصالا ام حتى سؤال هذه قطان ان شاء الله وهدي له يدمو وحان اسكو ضي دونا ان كان جوابو سؤالي هنا سبسكرايب ناو اند بريس ذا بيل ايكون حتى اذا قال هو حان كسر وين قعمه فرن ولا التنمو يستعاد لما انت كل كنيد الكل وحان كلمه هذا لايا تاوشد فيديو داوني سان وقت فرصه اي سي ثاني ان فيديو داوتان او حان لا والشير غرينا يا درتان سيده كل وحان كلمه هذا لايا كخرناشه جنل كيغا كخرنتين iyo waliba kalsoonaashada aad ku kalsoontiin warbixinada aan la wadaago insha Allah hadii la idmo markasta waxaan isku dayi doonaa inaan la wadaago fursado cusub waxaan isku dayi doonaa inaan la wadaago strategies iyo wadooyin cusub oo aad ku xaqiiji kartaan riyooyinka maskaxdiina ka guuxaya insha Allah hadii la idmo faqarta aan su'aal muhiim buu halkan na weydiiyay dadka oo kanada qofka kanadiyanka ah ama qofka resident ah by the way qofka wax sponsoray kanadiyanka qasabna waa hadma haddii wax tahay landed dad uu kansan kara su'aashu uu weydiiyay waxay ku saabsan tahay qofka kanadiyanka ama landiga uu keenin kara wadanka wuxuu keenin karaa wax la yiraahdo family class. Family class waxa loo yaqaanaa xaaskaaga, caruurtaada iyo waalidkaaga, waalidkaaga iyo ayeeyada iyo abooga. Intaas wixii dhaafsan walaalka iyo walaashaa waa keeni kartaa haddii aabaha iyo hooyada ay la socdaan ama aabaha iyo hooyada ay masruufaan. Dowladdii hore waxay samaysay marka caruurta waxay u taqaanay awal caruurta waxaa loo yaqaanay wixii 21 wixii ka yar way soo raaci kareen familka adiga ismasaris laakiin age key bay yaraa waxa ka dhigan 19 marka culiga 20 mar haduu gaaro ma la keenin karo anaga si arintaas aan u fududeyno oo reerki isku hayno age key korba u qaadnay waxa ka dhignay 22 soo caruur badan ba hada chance la doono in kan la gaaro taas waxa wanaagsan waa secondly qofki intaas dhaafsan haduu school ku jiro haduu la tii 20 jir yahay ama hata sodon jir oo school ku jiro oo reerkaas la joogo ama suruufti still waxa loo aqoonsan yahay inuu yahay culiga ama culigaaga ama culiga haskaga oo leedi nikale oo dhashmo marka isbeddelka aan keenay wuxuu balaarinayaa fursada dadka ay u helaan inay xataa dadka waaweyn ay oo loo arko inay yihiin familka ay laakiin wuxuu intaas taasay qofka dii uu sodon dhaafo kasoo qaado uu iskuul ku jirin sida kaliya uu iimaan karo wadanka waxa waa siyaabo kale inuu ku yimaado for example in uu shaqo helo ama ardaynimo uu ku yimaado shaqooyin badan hadda waxa jira oo low skill ah iyo medium skill iyo high skill oo kanada ay aad ugu baahan tahay maanta waxaan la shiraayay wafdi oo matalo small and medium businesses ka oo kanada dhan businessyadaasna waxay boqolkiiba 54 54% of businessyadaas waxay leeyihiin shaqaalaha u baahanahay ma heli karo shaqaalaha ay ka hadlayaanna waxa waaye nooc walba high tech ilaa medium tech iyo xamaaliga dadka baabuurta waaweyn wado dadka warshadaha hilibka kombyuutarada waxaan ku dhihi lahaa warshadaha soo shaqo nooc walba dadkaas way u baahan yihiin wayna isku dayeen dad kanada jooga inay helaan waa waaye dadka kanadiyaanka shaqooyinka qaarkood ma rabaan inay qabtaan soo shaqooyinkaas dowladdu waxay u ogoshahay dad inay dibadda ka keensadaan example kan aan isiinaya gobollada afarta gobol oo eastiga ah maadaama populationkooda uu yaryahay shaqaalahoodana uu ku yaryahay waxaa loo ogolaaday nambarka sanad walba la siiyo in loo kordhiyo oo loo ogolaado saddexda sano soo socoto sanad walba in loo kordhiyo 2,000 oo application 2,000 oo application waxa waaye halkii application waxaa la socdo reerkiisa marka 2,000 waxaa ku dhufataa 5 qof ilaa 6 qof ku dhufa waa 15,000 ilaa 18,000 marka intaas qof loo ogolaaday dadkaasna waxay rabaan inay noqon karaan waxay noqon karaan arday waxay noqon karaan baabuurey waxay noqon karaan qof computer ka shaqeeya waxay noqon karaan qof warshad ka shaqeeya gobolka iyo kambaniga ku xiran tahay kambaniga hadduu qofkaas loo keeno landigiisa siinayna waa programka ugu horeeyo oo taariikhda Canada oo employer-ka uu qofka keeni karo qofku loo keeno uu yiraahdo qofkaana u baahanahay su'aal ma weydiinayno waxaan siinaynaa landiga marka programkaas waa program aad iyo aad u fiican oo dad badan ay ka faa'iideysan karaan laakiin dadka ma ka warqabaan programka labaad oo gobolada dhan loo qeybiyay waxa waa program la yiraahdo provincial nominee program oo gobol walba uu designation dadka siiyo uu u ogol yahay dadka low skill-ka dhan in lagu keeno ilaa high skill-ka xataa marka gobol maadaama gobol walbana allocation la siiyay gobolkan hadda apply gareysid oo aweysid gobolka kale ku qaadanayo waxaan qaanaa hadda naag ka timid Philippines
waxay isku dayday British Columbia inay ka xariiso. British Columbia maadaama ay tahay gobol qorrax badan oo baraf badan lahayn, dad badan ayaa raba inay tagaan. Way waysay, ayadoo wareersan ba Yukon baa qaatay. Yukon baa waxaan anaga ku baxay. Loo imo, because Yukon dad badan ma tagaan. Laakiin doesn't matter, waxay helay sharci. Haddii sharci markay heshay soo laabtay, ma jiraa tiki kartaa. Mal dhahaa Yukon inaad joogtaa. Marka fursad weyn waayay dadkii baan ka warqabay. Programmyo badan waxaa jira saas oo kale. Also, awl ardayda Canada wax ka barato way ku adkaan jirtay inay joogaan. Fursad ay ku joogaan albaabba ay maraan waa yaraaya. Hadda maadaama dhalinyaro ay yihiin, maadaama luqadihii ay ku hadlaan, maadaama waxbarasho fiican ay helaan oo Canadian ah, dadkaas waxaan rabnaa inay nala joogaan ee waddanka nala dhisaan, maxaan ku ilaa dhaqaalaheena u kordhiyaan. Marka hadda programyada aan fulinay waxay fududeynaysaa ardayda oo dibadda ka yimid oo waddan walba ka yimid oo raba inay Canada wax ka bartaan inay joogaan ay sharxeedaan. For example, ardayga Canada yimaado oo wax ka barta college ama university, jaamacadda ama college-ka duruusta intay socoto waxaa loo ogol yahay weegii 20 saacadood inuu shaqeeyo ama inay shaqeyso. Iskuulka markuu xiran yahay sida summerka ama Christmas break-ka, winterka waxaa loo ogol yahay full time inay shaqeeyaan. Markay qalinjabiyaan waxaa loo ogol yahay 3 sano work permit ah inay 3 sano shaqeeyaan. 3 sano markay shaqeeyaan waxay qualification u helayaan inay land helaan. 3 sano ay wada joogeen. Citizen-ka markay xareeyaan 3 sano waa loo xisaabaa. Sanad baa looga soo qaadaa, 2 sano kaliya sugayaan, citizen-ay noqonayaan. Marka waxyaalo badan baa u fududeynay si ay wadanka u joogaan. Programkii aan ii sheegay Eastern Canada-na, kambariga markuu ardaygaas kala qaato, ma la weydiinayo qof Canadian shaqadaan isku daydinaysa. Waa shuruudda dadka lagu xiro. Marka ardayda waa fursad weyn oo community-ga ay ka faa'iideysan karto, family members hadda qabtiin iyo dad u baahan. U sheega, Canada wax ka barta, dollarka waa ka raqiisan yahay, dollarka Mareykanka waa ka raqiisan yahay, pound-ka Ingiriiska, jaamacado fiican ku yaallo. Research hubs oo fiican baa ku yaallo, waxaana lagu ogolay inaad shaqeyso. So why meel kale u tegeysaa? Mid kale waxaana imaaneysaa waddan oo u furan dadka ajnabiga oo dadka soo dhaweey oo qofka diintiisa ma aragtay ixtiraamayo. Marka waa fursad aad u weyn. Hadhow idan duruustiisa qofka markuu dhameeyo waddanka u joogo. ها ان اول واحد جري جري برنامج او هدي انت سو 400 كون اد اوغشا اني دولته كندا اد او ديبتي او لغا هايو مده 3 سنه اه شرعيا لو سينايا وكندا او سو وريس اديك ايرارك هلو دي لعكه لو سو خيلا لكن انت لغا هايس وا لو شخيسا لعك ما برنامج نو عسا جري برنامج كي دولتي هورا جوجيسي سببته او جوجيسي waxay yiraahdeen dhaqaalaha iyo shaqooyinka loogu talagalay inuu abuuro programkaas ma abuureen marka waa joojinayna. Gobolka Quebec wali programkaas waa ka jiraa, kus ayay waxay u madax banaanyihiin immigration-ka. Waa deal gooniga leeyihiin. Annaga arintaas arrimo kale oo aad iyo aad muhiimsan ka muhiimsan baa ku mashquulsanaa, sidii sharcigan oo dadka kale cunsurinimo ku sameynaya sharciga, arrintaasaan baabi'inayay. Waxaan fududeynayay maaragtay nambarkii qaxootiga in la badiyo, safaaradihii baan la dhiirgelinayay. Marka arrimahaas ku mashquulsanaa, arrintan oo investment-iga oo Cumar ka hadlayo maana u soo jeesan. Laakiin haddii xataa arrintaas la soo celiyo, su'aasha waxay noqonaysaa lacagta meeqa laga dhigaa? Lacagta ma la kordhiyaa mise meeshii hore lagu hayaa? Marka su'aalahaas in laga jawaabo waa. I was just talking prior about international students. People don't actually realize this. International students bring into Canada $11.54 billion a year. That is more money into our economy than softwood lumber, than financial services, and an equal amount of money to automotive parts. A lot of people don't know that. International students are a great export market for our institutions. They bring productivity up, they bring those perspectives, and they make great Canadian citizens after the fact. So under Bill C-6, we're giving them more time, more credit for the time that they spent in Canada. We are allowing them to work more during the school hours, during the school year. When the school is closed, we allow them to work full time. And we have a postgraduate work permit, which facilitates them working for 3 years in Canada. Under the Express Entry Program, we're also giving more points to any applicant who has family in Canada. So that answers my brother's question, the gentleman who was here. He had asked me what happens to brothers and sisters and so on. If you have a brother or a sister or family in Canada and you apply under the Express Entry Program, you get additional points and you get to get your permanent residency in 6 months or less. So it's a great program. Again, a lot of people don't know that. They should find out. On that basis, thank you very much. I just wanted today to give an update on the immigration system, some of the progression that we've made, some of the challenges that are coming. I've answered some of your questions. We'll take one last question and then I'll have to go because I have another event to go. Ninkas, what are we doing? Okay.
وسؤال مهم اه بس برا ده الأخوان سين هاي أما دولتها أرمها دبلوماتيك إسكالش شقيه وحمسول كه وزير كأرمها دي بده وحنا كور قبعة إن أرمها في زوين كي بس برا ده كل إن ريفيو كوسمانة يعني وإفيرنا يعني سيدي واحد من اللي بدل لعمك ريفيو قاس واسع لا وحي وزير ده إلا ما كان أكيد ولا لكن قاس أهان هذا كهله أرضينا أرضي جامعة أما كولج كندا كهلي وبس برا ورطه وحنوفر لنا حتى هذي يوكلفت علي أنا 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 واجد السيستم باجل أنا أقول شرحه كرو مثل كان ديان كإن فاكت لابد السيستم كود أنا نوقف عن ما كيت ما دو قف كهدي باي مستيق لو قليو شو إسكت سعره سيستم في عنا اسمه يعني أو جانس قف أوليه دولة دي هور سيستم كاش عمل كبدل أنا كدولة أهان وهذا هور شو كتجنا إن نو فلاي لستيجاس لبدلو ومحن كل دتك كتجنا لو فلو يصير أو بحلا عين قف كلا رام إني لقليانا سيف فلود لو قليين قف كمستيق ايدنتيتي أوليه هنا سيفوز إن الله يسامحك. ما كنتش أسمع كنت جينا. أتبقى ما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.